dhallinyarada ka soo jeeda somalilan ee ka ganacsata magaalada garowe caasimada puntlan ayaa waxa ay ka hadleen hadallada xanafta leh ay siyaasiyiinta labada dhinac ee puntlan iyo somaalilan warbaahinta isu marinayaan waxa ayna si gaara baaq ugu direen hogaamiyaha xisbiga wucud faysal cali waraabe dhallinyarada ganacsatada ayaa hadal dheer ku sheegay in dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aysan ahayn kuwa kala maarma

والصومالي أردن وضع فعلها أيون كاسي فرت وقفيق إن كا قنجاب كهاي إن كي منجاب كهاي وحبك هل جرين هاي أيو فرت وقفيق أرين تعدد كريد بور مسي ونكسن بيوجد جوابين كام عدد سي ونكسن بيوجد أنا نو كت جوابينا تدك في الصومال لأنك سوت شيء ده يدقن ايه قبل هاي وحوي أن تدك وضد ولا لا ملك ما كلام مقنع تدك وقف فرح بدن إباسابور كجرو كقاطع waxay ka yimaadaan magaalada hargeysa iyo burco ninkasta oo garowe yimwsnwasida wanaagsan ee walaalnimada leh ee loo soo dhaweeyo ee loo qaabilo ee loogu shaqeeyo qof waliba fikraddii uu awal haystay oo hargeysa kala yimid fikrad kaduwan buu kala noqda markugarwka tagoaaaaameesha ugu faraha badan ee aanu alaabta u doonana wa magaalada hargeysa <applause> داد کره هر هرگی سو حی کمر کعیان قبلا دا اوگم معاش کبدن ای الله عجوجت ما دا این قبلا در هر بدلان الله و حمل لعنه های سی قبلا نیمه لو شرف لب او هذا شی داد و حمگن جلین کرا او حمرتی جلین کرا باتی فایصل الله وانی نسکه هذی داد کو مکه لجو آیان و او ولالو هل کنان چوگنا با سال چوگا قردال چوگا قال كعيال تشوغا بايع مشتري بالغوها معلمين بالغي يواردي دا وحلب waxaa l hudheellaa lagu haystaa geerashya lagu haystaa ganacsi heer kasta oo uu yahay dadka reer somalilan boosaasiyo garow iyo gaalkacyaba way ku haystaan arintaa colaadaay halkaa ka taaganna waxaanu leenahay waxaa isku dhimanayaa waa dad walaalaah oo soomaaliya oo islaama oo wax kasta oo bini'aadan wadaagaba wadaaga ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay dabkaa inaga baktiyo mciis maxamuud star t v garow